habeen wanaagsan ku soo dhawaada warka habeenay telefishinka Shabeelle. Waxaan ahay Safo Cusmaan. Qodobada aan idin hayana waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogeeyaha guud ee ururka jaamacadda carabta kala hadlay xal helidda caqabadaha amni iyo dhaqaale oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare oo warbaahinta ugu baaqay inaysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaaladii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay sababeen in dad shacab ah ay ku soo barakacaan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toogasho ku fulisay askari dilay taliye iyo walaashiis dhimasho dhaawac ka dhashay israsaaseyn ka dhacday degmada Caabudwa. Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo dood cilmiyeed looga hadlay amniga iyo federaalka ugu qaybgalay Kampala. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda oo ka qayb gashay guddoon ay doorteen arday gudbisay cabasho ka dhan ah safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan u diyaar garowga. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay xogeyaha guud ee ururka jaamacadda carabta Mudane Axmed Abu Alqeyd. Madaxweynaha ayaa ugu warbixiyay xogeyaha jaamacadda carabta xaaladda dalka iyo dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona tilmaamay sida ay Soomaaliya ugu go'an tahay inay door firfircoon ka qaadato ururka oo xubin muhiim ah ay ka tahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Axmed Abu Alqeyd ayaa ka arrinsanayay ama ka arrinsaday sidii ururka jaamacadda carabta ay u dirdirgelin lahaayeen gacansiinta ay ka geysanayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xal u helidda caqabadaha amni iyo dhaqaale ee ay la tacaalayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhankiisa Mudane Axmed Abu Alqeyd ayaa xaqiijiyay in jaamacadda carabta ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ugu hambalyeeyay dib u doorashada iyo higsiga uu ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la'aa. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku joogay dalka Masar ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan ayaa intuu ku sugnaa dalka Masar waxa uu kulamo miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdi Fatax Al-Sisi, isaga oo la soo qaatay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo wax wada qaybsi oo ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare ayaa warbaahinta ugu baaqay inaysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maxamed Cabdullaahi Suu ayaa faahfaahinaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare oo la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumadda la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa maanta qaabilay maamulayaasha warbaahinada ka howlgala gudaha dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ayaa adkeeyey doorka xukuumadda ee ku aadan dhowridda xuquuqda hadalka, xuquuqda warbaahinta iyo badqabka wariyayaasha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa bahda warbaahinta ugu baaqay in aysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in warbaahintu ay soo bandhigi karto dhaliyasha dowladda balse loo baahan yahay inay ka midaysan yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Garaasadeena hadday shaqeeyaan, hadday culimadeenu shaqeeyaan, madaxda iyo civil society-ga hay-adaha kala duwan haddii ay wada shaqeeyaan, waday aadka u faraha badan, kuwa aqoonta leh, miidiyaha leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, isku haddii ay intaas wada shaqeeyaan, waxaan hubaa in amnigeena aan ku sugan karno muddo kooban weliba. Muddo aad u kooban aan ku sugan karno. Waxaan aaminsanahay inaan muddo kooban usoo jeedsan karno development noocyadiisa kala duwana inaan dib dib kala soo economic reforms iyo la sii waday dowladdu waday waa sii wadayna waliba sii xogsaari doona. Waxaan isku dayna inaan musuqmaasuq la dirirno oo haddii ilaahay raado aan ka nadiifino hay-adaha dowladda inta la kari karo si gradual ah in looga nadiifiyo haddii ilaahay raado. Intaas marka waxaan rabnaa in amniga hadaan suganno then aan dowladnimadii dhisidii
هذا ليه مثلاً بمشين ومشي هذا في الفرعون هذي أمني هشوا أيضا نسويها أنا وحن قبى أركض مرة بدي لكم حكومة على الشباب وعادوا دينت يا دقنك نقلت دقلا معي وحين رواني أنا جن ترىني ده هذا ده أنا جن ده لحد ما قلنا أو بربعين تقارير مدد كقارير واركان إيش أنتي في دقلا كوكتشرو أركض حكومة الدنيا معها وأول حنا جن دقلا دونا يا دمعتين نقارن طبعا حفيز كأد كدوليسو هدي dadkii ehelka u ahaa ay san joogin oo ku sameeyay shaqo ma qaban kartid ina dad quality iyo xirfad iyo fahmaya marka ka hadla dhanka media inaad keento oo farxaan xafiiskaas madax uga dhigto oo dhigtaan waxaan is leeyahay waa fursad xilligeedii aad la heshay oo wax badan wax soo saarka qayb uga noqonaysa inaad noogu soo doorto qof aqoon leh muddo badan ku dhawaad 30 sano ku soo jiray hawshan sida loo sameeyay xiriirada iyo warbaahinta iyo howlahaasna سيفي عنو يقانا هي هذا أدوسر رأي ورباهين إن كسر الشقيه ما ذحنا كسر نقضي تحسن وكذا ما هدعلنا إنا وأنا منا تصينا يس مهمة ده يقول هذا هاي ورباهين تام ورفاف فين تا أرنتني أي إيمان يس أيد ومعلمه دنبر رئيس الوزراء أودي إنه كل ما كل تشن يجب الشدة قيبه ذكر الدوين تاسيو أو حمبارسن صار لسيد جلها وزير دع صوب سوماليا محمد عبد الله شبل التيفي مقدشو حلوان عبد السمد معلم حمود أيضاً علميات لوجه الله يأمنه يفدرال كوحة وكقيب جلي كمبالا عبد حكيم دعي سنة يا وركان صدري مدشان او هاي دود علميات اي مرتق جلي سي مدشا كشمال اونا مرتقوها حلوان عبد السمد معلم محمود وكتر سن قلها الشعب كجمهورية فدرال كصوماليا اهانا وسير كي هوري اريمها قده اي امنه قران كصوماليات ايا وحا مرتدي مدشان كسو قيب جسي اي كوي ديين سؤالو دي نعيب بدن تابان ايا مدشان او عوان كيدو ايا هاي فدرال كا ايا نظام كداد جين تمامل كصوماليا ايا دو ناسيدو كاللغو قادا ديجي اريمها امنه صوماليا مرحلة دي او صوماري ايا هرمرادا لقاري ايا الله اسكو دافصدي واي ديما ايا ورعلينو انتاي سعوتي مداشان اوغو هرير مناسبت دان وحاكا اللي قدوم يوكو حقين كمداشا كاسمال فورم مدان عالي تور يري مداشا كاسمال وحي قصاب صنطري وحي تاوشود الانسلتي ومدى الله طلق لين يس اعكام دسك مداها دا يشعبكو ميل قستي جوان اساسا حروت يدوغوين ومقلين اقلالان كبال اساس دوتا كيوان وليجيت كيوين انو حاوية iyo markasta ee dibba iyo madaxda dalka ku timaada howlaha shaqo ama boqosho ku imaada inay istaasino inay kala faa'iideystaan inay saaxan inay shaqeystaan inay kooda hadlaan dawladnimadii dhinaca kale qaar ka mid ah marti sharafti munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa su'aalo weydiiyay xilibaan Cabdi Samad oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya من كريه ما مهارن عيلن في وضعه قاتل وهذا سبوع دقة بشري مر مرتام حلو كمان ترى وحن تنا عدني مو حاجة علم ماذا وحن تشير درسية حاجة دون ده علم ده بتشوفه من غير ما ده ما ده مثلا كورب أو بير ورب أي تراس مدي من لعب عيل قال أنا علم ده ده مسوم يبغى ما مش ناسبي ما ده مسوم ما ده أي قبيلة ده أدوه درسه ما لديه كنا فدراليزم كان قبيلة يوسيع جنا صوتوا فدراليزم كرسوم باكيني إن رسوم الذي كان وعكوري لبتوين دلعي لبتوين هنا محلني مرك فدراليزم في مدام حق لو أكيد ما لديه كلا إن واسين لبتو دلنا وكان قبيلة جيست كلا حلبان عبد السمد يا سحر لير وشرحي أرماع فدراليسم كأي حنان كداد جن تمامولك وحنا يقون يحندي كسوق قري مدرسان ووجد شواب يسأله هذا استجونا لنا عكلا بجاديي إن مر والبلا قبته ضاضها عن كانوا كلا سمعنا هذا الساعة على كي ناس ليش كانوا الساعة وهم على الصوت على الرد يوم ده سيد كله ناس ليش حال الوقت يلبي توكلي سماري لو دوسلي حلي غير طول ما قوت غير يا دوسلي طول ما بس حالو صار سماري أفضل شيء إنك صار أفضل شيء إنك صار بخلو مركزي لو دوسلي دولة سماري وهم حالي غير وشجتك دوسلي وعيد ترى شنا بجرا طبعا
caddii laba kun labiyo tobankii agosto labaatankii la gaaray ee soomaaliya ku xaday transitionka ah requirementka soomaaliya lagu diinay umumiy umumiy sanaa oo number one ahaa dhammaystir constitution shuun saddex labaatankii laba kun labiyo tobankii yaa dastuur hadda aan isticmaalayno oo soomaaliga qaata system federaalka ah ee qaleedan kufrayin kabacdana waxaa la yidhaahdaa waxaa soomaaliya loo aqoonsaday agosto labaatankii laba kun iyo labiyo tobankii inay noqoto dowlad kuleh siit kuleh imaagination kuleh waxaana si wanaag noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo dad badan madaxweynahadda maanta madaxweynahaas shaqaan shaqsi gashado oo waxaa la yidhaahdaa hogaamiye soomaaliya oo ahaa ugu dambeyntii guddoomiyaha madasha Kashmaal Forum Mudane Shaafici Cali Nugaal ayaa uga mahad celiyey Xildhibaan Cabdisamad in uu la qabtay madashan quruxda badan aqoonyahanno Soomaaliyeed ay dood culimiyaadkana ka soo baxday talooyin dhaxalgal u ah dowladnimada Soomaaliya. Gaar ahaan marka la isku daraaliso governance si loo ballaariyo fahamkooda loona faafiyo maadaama yihiin arrimo muhiim u ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ay talo ku yeeshaan. Waxaan u mahad celinaynaa Mudane Shaafici Cali Nugaal oo waqtigiisa qaadiga ah la soo horay madashada lala soo qayb galo. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa iyadoo maalin shaqo ahayd inaad soo qayb gashay barnaamijka kusoo dhawaada Kashmaal Forum. Sidaan ka wada qabo federaalistka dowladdiisa xiisaha ay lahayd waxaa laga garanayaa dadaalihii xusiirta ama kandibaanka la wajiyey. Sidoo kale federaalistanku inkastoo ay jireen dad Soomaaliyeed oo kun sagaal boqol afartan iyo toddobadii dhabay in Soomaaliya dowladda ku dhaqan doonta ay noqoto federaalistan, haddana afartankii sano u dambeeyey dowladnimadii dadka Soomaaliyeed garanayay u dhaxay military system, taasi waxay sababtay in federaalistanka markiisii hore celin loo jeediyo oo ay ka mid tahay inuu yahay wax dadasha dadka Soomaalida u keenay inuu yahay waxa federaalistanka kor u sii qaadaya Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Duceysane, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, Kambala. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay sababeen in dad shacab ah ay kusoo barakacaan degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Cabdisataar Xaaji Cali. Xilli dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay maamulaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ayaa dagaaladaasi waxay sababeen in deegaanadaasi ay ka soo barakacaan dadkii shacabka ee halkaasi ku noolaa. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Qaliif oo la hadlay Shabeelle oo dhowaan ka soo laabtay safar isagii wafdi ka socda dowladda ay ku tageen degmada Ceelbarde ayaa sheegay in degmadaasi ay ku soo barakaceen dad shacaba. Wasiirka ayaa sheegay magaaladaasi ay ku nool yihiin dad badan oo danyar ah kuwaasoo duruufo adag wajahaya, isagoo ugu baaqay hay-adaha samafalka in si degdeg ah ay ugu gurmadaan dadkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladdu ay gargaar u dirtay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Walaal, waxaan ku xasuusinayaa marki aan ku leeyahay daawo iyo raashin aan badneyn baan u wadnaa meelaha fiican ka dhaceen. Waxay kasoo degayaanna ay yihiin garoonka degmada Ceelbarde, macnaheedu ma aha inay Ceelbarde baahnayn. Ceelbarde waa magaalo runtii nafdeed bay ahayd, wayna tahay hadda. Waa magaalo dad badan kusoo qaxeen oo kusoo barakaceen. Xataa dagaalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu dadku way kasoo kaxeen. Xaggana degmooyinka haddaan ku sheegayo oo xidna oo shabaabka gudoomiya kasoo baxeen. Marka magaaladu meel kastood ka tagto iyo dhacdeedaba waa taalan, waa qaxooti, waa dad dhibaataysan oo soo barakacay. Marka waan runta waan tagnay, waanan codsanay in la soo gaaro
waxaan rajaynaynaa inaa dabcan ilaahay gacan sa lagu dhirki karaa diyaarada kadana qiimo ay lahaa laakiin arrintaa baaqaban sii daynay hay-adaha caalamiga dowladda dhexana waanu ka codsannay oo insha allah berito diyaaradii ugu horsaarnaa maalmoto oo ku wajahanay ceel bardel laakiin kuma filnaa dadaan ka yarana 4,000 baa ku soo qaxay. maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa toogasho ku fulisay askari dilay taliye iyo walaashiis dilkaasi kadib waxaa magaalada caabudwa ka dhacay israsaaseen taasoo ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Haashim Cumar Xasan ayaa warkan soo diray. degmada caabudwa ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu toogtay Cabdi Aadan Dhagadheere oo 24-kii bishan maxkamada ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii lagu helay dilka Allaha u naxariistay taliye ku xigeenkii ciidamada Nise ee Galmudug gaashaan le Faarax Cumar Geelle Bayr iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle. fagaaro ku yaala banaanka degmada Caabudwaaq ayaa ka dhacday toogashada waxaana goobjoog ka ahaa ehelada marxuumiinta maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere oo dilka toogashada lagu fuliyay ayaa 24-kii bishan maxkamada ciidamada ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii lagu helay in bartamaha degmada Caabudwaaq uu ku dilay taliye ku xigeenkii ciidamada nabadsugidda Galmudug iyo walaashiis. dilka toogashada kadib ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka careysan qisaasta ka dhacday degmada ayaa israsaaseen waxa ay ku dhex martay qaybo ka mid a bartamaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. israsaaseyntan ayaa ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerareen askar waday meydka marxuum saake loo qisaasay dilka taliye ku-xigeenkii ciidanka Nise ee Galmudug iyo walaashiis. dhimashada laba ruuc oo ah dhinacyada israsaaseeyey iyo dhaawaca saddex kale ayaa la xaqiijiyey waxaana waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ku matala Galmudug ay ku guuleysteen inay xal ka gaaraan xiisadan ka dhalatay qisaasta marxuumka. xaalka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa degan waxaana laamaha ammaanka ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida degmada Caabudwaaq. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda ayaa ka qayb gashay guddoon ay doorteen arday gudbisay cabasho ka dhanaa safaaradda Soomaaliya dalkaasi ay ku leedahay. mar kale Cabdixakiin Duceysane. ardaydan oo dhowaan cabasho ka muujiyey doorasho ay sheegeen in si cadaalad darro ah lagu qabtay oo ay qabatay. safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda ayaa waxay maanta munaasabad ay ku qabsadeen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda iyagoo halkaasi ku doortay guddoon iyo guddoomiye ku xigeen waxaana munaasabaddan ka qayb galay cuqaal qaybaha kala gedisan ee jaariyadda iyo xubno kale. ugu horreyn Cabdiqaadir Xasan Cilmi ayaa ku dhawaaqay natiijada guddoonka doorashadan ka soo baxday. natiijada waxaa dhacday sidan: Xuriis Sultan Cabdi wuxuu helay 7 cod, Cabdifataax Khaliif Axmed wuxuu helay 4 cod, hal codna waa halaabay. sidaa bayna ku dhammaatay doorashadii guddoomiyaha, waxaana ku guuleystay Xuriis Sultan Cabdi. geesta kale qaar ka mid a guddoomiyaasha ardayda iyo ardaydii madashan goobjooga ka ahayd ayaa dareenkooda cabbiray. halkan maanta waxaa noogu qabsoontay runtii doorasho xiiso badan, waxaana lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen oo loo kala doortay saaxiibkay Xiis iyo saaxiibkay Axmed. waxaan leeyahay insha allah saaxiibyaal Ilaahay ha idinla garab galo, insha allah garbihiina taagantihiin. waxaan rajaynaa insha allah midnimada ardada iyo iskuwadka ardada inaa ka shaqaysiin oo waxa waay insha allah ardada isu keentiin. bismillahi raxmaan raxiim. haddaana ay ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda maanta waxaa ku faraxsannahay inaan dooranay guddoomiyaha SSU mudane Xiis Sultan, anagoo ku oginayaa nin kartile. waxaan aada usoo dhaweynaynaa inay doorashadaas u dhacday xor iyo xalal. ugu dambeyntii Xiis Sultan Cabdi guddoonka la doortay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha dalkan Uganda oo wajahaya muddooyinkii ugu dambeeyey hanjabaadyo kala duwan. bismillah. waxaana halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaasha jaamacadaha oo dhammaan maanta codkooda igu aaminay, ayagoo masiirka ardada Soomaaliyeed ka tarjumaya inay codkooda maanta anigu igu aaminaan. aad iyo aad u mahadsan tihiin oo nagamad celinayaa. waxaan halkan si sharaf iyo karaamo leh nagaga ballan qaadayaa inaan si daacad leh, karti leh, karaamo leh aan ugu shaqaynaya ardada Soomaaliyeed. waxaan halkan baaq ugu sheedayaa ama tabashada ardada qabta tafaraha quusaaidka ah ku dhex jiro inaan midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqayn doono. waxaan halkan ka ballan qaadayaa
inaan isku xirka ardada iyo wada jirka iyo midnimada ardada ka shaqeynayo inaan halkan ardada aan furi doono mar dhow xaafiis tabashadooda iyo aragtidooda ay ku soo dhiibtaan u madax bannaanyihiin inaan halkan furi doono si ugu dagsiyaha badan ugu dirgasiyaha badan aada iyo aada baa umahadsan tihiin dadka karaamada leh sharafta leh xalfadan qiimaha leh kasoo qayb galay waad ku mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdixakiim xasan axmed cabdixakiim ducaysane raadiyaha iyo telefishinka shabeelle kambala guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen shabeellana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay cid warkeenu seego waxay dib kaga heli karaan baraha aynu internetka ku leenahay ee shabeelle tv